gudoomiye ku xigeenka jahliyadda waddanka isutaga imaaraadka carabta oo maanta qayb ka mid ah warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda waddanka uu marayo. Sidoo kale waxa uu jahliyadda waddankaasi isutaga imaaraadka carabta ugu baaqay inay ka qayb qaataan xuska 18 May oo ka dhici doonta guud ahaanba dalka Somaliland iyo caalamka intiisa kale. Sidoo kale waxa uu farin u diray xisbiyada mucaaradka ee Somaliland. Gudoomiyaha oo ka hadlaya ayaa waxa uu wuri waynu wada ogsoonahay dowladda maanta joogta inay tahay dowlad ordana oo hadda dhalatay inay tahay oo la kowsatay abaaro, sixir barar iyo corruption iyo wax aad u fara badan ay la kowsatay waa ay ogtihiin. Laakiin insha allahu siday u socoto iyadu ay ku tallaabsatay iyada oo aynu arkayna inay sanaaduuq maran iyo salli maran ku fadhiisatay markii hore, hadda ficeedu siduu yahay iyo siday u tallaabsanayso iyo siday wax u wato iyo barnaamijkeedu siduu yahay inay ka baxayso oo arrinta ay ka gudbayso ayaa muuqata, cid walba muuqata. Marka waxaan jeclaan lahaa dadka reer Soomaaliland iyagoo mucaarad iyo maxaafid midnaba aan isu eegin inay garab galaan oo ka dhur sugaan oo aanay fidinin waxyaabaha xunxun ee loo baahnayn ee qabyaaladda ku saabsan ee nin jeclaysa ku saabsan ee nin diidka ku saabsan waxyaabaha caygaas inay iska ilaaliyaan dadku oo iyagoo midaysan hindisahooda iyo himiladooda ay iskula mid noqoto horumar ay ka muuqato ayaan dadka odhan lahaa. Dowladduna run ahaan wax maanta lagu canaanto anigu maarka iyo meel ka canaanto ma garan waayo cusubta waxyaalo badan oo markii hore la islaa wallahi arrimaha ka talabsan kara maysan way ka talabsatay way ka gudubtay soo maydan garan. Waxaan maanta weliba aynu dadka dheerahay waxaynu ku tiirsanay ummado dowlado ficood weynyahay amba dhaqaale leh amba cudud leh waxaa soomaali waxaa tiraahdaa amba buurahow amba buur ku tiirsano. Markaa buuraynu ku tiirsanay walaalayaaw qalb baan wada keenno oo wada raaxno oo ayidna dowladdeenna iyo xukunkeedna iyo hadii la bidgay masiirkeenna ku xidhan sidaas inaynu u ogaano ayaa fiican. Waxaan intaa ku dari lahaa mucaaradda mucaaradka waa la ogol yahay in mucaarad ku jiro dowladdu toosiya sida saxa ah maxaafidku isaga ku dhiiso inuu sacab uu iska tunto oo roona rayd uu tubo uun isna looga baahno labadaba waxaa loo baahan yahay wixii saxa inay ku tallaabsadaan wixii saxa ay arkaan ay tilmaamaan mucaaradka markuu wax tilmaamaya aanu dee xaganine laakiin tilmaan inuu tilmaamaa waa xaq oo waa toosin oo wada shaqeyn mucaaradka laftiisa maxaafidka laftiisa waa inuu maxaafidka laftiisu aad isagana sidaas la eg ay isla jaan qaadaan ummad wadaag wada duulaysa oo dalkooda jecel waynay naga muuqataan inay naga muuqdaan. Waxaa kaloo idin sheegayaa reer Soomaaliyeedow isku tiirsanadiinu waxay dawo ka tahay cadaawadaha hareeraheena fadhiya. Xamse Jaamac Xuseen Awowo, Star TV, Hargeysa.